dowladda Masar ayaa ku soo rogtay amarro culus muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliland, iyadoo sheegtay kuwa kale ee dibadda ka joogaana inaanay u safri karin. Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ay daboolka ka rogtay siro badan oo ku duugan in la xiro maktabadii ku tiilay magaalada Hargeysa ee waddanka Masar. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Masar iyo Soomaaliland. Soomaaliland ayaa sheegtay sababtii loo xiray maktabadii ku tiilay magaalada Hargeysa ee waddanka Masar laga lahaa, iyadoo ugu horreynba arrinta ugu halista badan ee maktabadda tan talaabada looga qaaday ku tilmaantay in Soomaaliland ay uga shakiday arrimo jaajuusnimo oo amniga iyo nabadgelyada gudaha Soomaaliland halis ku ah, maadaama oo waddanka Masar uu si weyn uga soo horjeedo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka laga tago nidaamka sirdoonka waddanka Masar inuu ka soo agdhowaado xarumaha dowladda Soomaaliland, waxa kale oo sababaha loo xiray ka mid ah inay caawimo ka geysteen arrimaha militariga, maadaama oo geeska haatan ay ka taagan tahay xiisad isbahaysi ah oo dhinaca militariga ah. Soomaalilandna ay la leedahay iskaashi militari waddanka Itoobiya, iyadoo labada waddan ay si weyn haatan isaga soo horjeedaan, taasina ay howlgallada militariga ah ee Masar iyo Soomaaliya caawimi karto. Haddii uu ku sugnaado gudaha Soomaaliland sirdoon uu leeyahay waddanka Masar, tanina waa sabab kale oo ka mid noqonaysa sababihii loo xiray maktabadii waddanka Masar ee magaalada Hargeysa, taasi oo u dhaweyd safaaradda waddanka Itoobiya iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba, war qoraala oo hadda ka soo baxay dowladda Masar ayaa lagu sheegay inay muwaadiniinteeda uga digayso inay u safraan Soomaaliland, iyo sidoo kale kuwa gudaha Soomaaliland ku suganna inay ku amrayso sida ugu dhaqsaha badan inay uga soo baxaan. Talaabadani ayaa ah Masar mid ay kaga jawaabayso xirista maktabadda ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyo dhanbaalkani inuu abuurayo cagajugleyn iyo cabsi dhinaca nabadgelyada, maadaama oo waddamada ay halista nabadgelyadu ka jirto waddamada kale ay muwaadiniintooda uga digaan inay u safraan, sida oo kalena ay kuwa joogana ku amraan inay 72 saacadood uga soo baxaan oo sida ugu dhaqsaha badan ah. Warkan qoraalka ah oo ka soo baxay safaaradda ay Muqdisho ku leedahay Masar, maxay uga falcelin doonaan Soomaaliland iyo Itoobiya, maadaama oo ay qorshaha kan ka soo wada shaqeeyeen Soomaaliya iyo waddanka Masar? Sida xeeldheerayaasha siyaasadda geeska oo darusaya xiisadana u dhuun daloola, waxaa la saadaalinayaa saacadaha soo socda inay qaadi doonaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo Masar ay haatan ku hawlan yihiin, iyo digniinta tan ay dowladda Masar soo saartay, iyadoo Soomaaliland qodobada laga filayaa ay ka mid yihiin in ay dhammaanba muwaadiniinta masaarida ah waddankeeda ka saarto, iyadoo laga mamnuuci doono guud ahaanba inay safar ku soo geli karaan gudaha Soomaaliland. Talaabada tan ayaa aad u saameyneysa masaari badan oo Soomaaliland ganacsiyo ku leh, sida oo kalena horumarka sameeyey. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna digniimo kama dambaysa diraysay bilihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo haatan tallaabooyinka ay qaadi karta ee diblomaasiyadeed ay tiro badan yihiin, iyadoo si weyn farta wadnaha loogaga hayo isfarasaarka Masar iyo Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ka dhacaya. Ayay xiisadani ku soo beegmaysaa Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay labada dhinac la kala safan yihiin, Soomaalida ayaana u muuqata inay kulaalayaan shoolada aan shaki ku jirin in lagu guban karo, hase yeeshee heshiiskii safkarada ee Itoobiya iyo Soomaaliland oo sababay xiisadda geesku inay cirka isku shareerto ayaa la filayaa in la kala saxeexdo toddobaadada fooda inagu soo haya. Wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.